maxaa qabay buu amalaleela asagana waxaa sida wixii rabtid no sheelo qolaad gobolka way fiiriyadi waxaa aweyn ijaashay hayaa buu ya maxay tiri maxaa aweyn buu waxaa aweyn assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta salaamantihiin meel walbo dina daafeed ay ka joogtaan waa mar kale iyo walaalkiina xanafi xaaj maxamuud oo idinkala hadlaya xanafi official hma fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka subscribe ku dhab kusii oo sheerka la dhaaf in laygana dhac kusii dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga noogu dhaaf waan dhiirigelinaynaa haddii aad shalayna daawan jirtay subscribe la-aan fadlan maanta subscribe noo saar adigoo mahadsan gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan waxyaabaha aan soo gelino isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub muuqaalkani maanta waxaan uga hadli doonaa hadduu ilaahay kara noqdo hees cusub ah la jan dhalay qasab ma aha wiilka aabihiisina waa kaada marmarka qaarkood abtiyaalkiis xataa waa kaa karaa haba ahaatee dide naaji ayaa waxaa noo soo qaaday hees kale oo ila dheel hele heley ila dheel marka yaanan ka hor dhicin marka hore aan daawanabo noo bilaabo waxaa aweyn horta waxay ku bilaabatay heesta diidi oo baar soo galay sharaabos dalbaday macnaha maxaa abe buu amalaleela asagana waxaa sida wixii rabtid no sheelo qolaad gobolka way fiiriyadi waxaa aweyn ijaashay hayaa buu ya maxay tiri maxaa aweyn buu waxaa aweyn runtii actionkan oo ku bilowday ninkan dadaa baxsaday boqorka raabka kinki raabka jini inta ka dhaco laakiin inta hees hip hop ama raab samayso ninka ugu khatarsan waaya markii la dhaho muuqaal ha la sameeye video qurux labis iyo ajaanibta madow iyo cadaanba isku keena oo keliya waa nagu socotaa kowdhe aan daawano mugu leel dhooya dheel leel joogaa diidi naaji dheel heesta magaceeda waaye marka heesta day bilaa yacni bagramka sida heesta loo duwa waaye quruxda muusika erayada si ay u dhacayaan yacni heesaha raabka ninka ugu horeeya waaye ninkan waa nagu socotaa aan daawano mugo waxaa la yiri hele heley hele heley ahub soo galay mana hele heley hele heley kali ila dheeley kali ila dheel dhidid iga keenaa la sheego shalin waxaa saay uunsima ii shidido ah wanku uunsa lahaa uunsima ii shidido awaawo wanku uunsa lahaa maantan waxay tahay tahay dhidid iga keen dhac igu sii dhakac igu sii dhadhanaan waay waxii la rabna la sheegaa wallahi bila waa noogu socotaa shana mago kibirka iyo kelinimada marono kurba waaya lagu dhehe kaliila dheel kaliila dheele kaliila dheele abo yacni laxanka qaabka muusika sidaan idiin soo sheegay bo yacni waxaan waa lagu kala wareeyaa
runtii aniga waan arkay hip hop dadku ku heeso ama heesaha raabka oo fara badan. Sidaan idiin soo sheegay, qaar boqornimo sheegtay, qaar kinka dhahay, qaar oo boqor dhahay, qaar melig dhahay, kulligood markii laisku soo duudo ninkaan wartiis waxay naqahayaan gumaama, macnaa qashin. Ninkaan liwaax banaanka yaala waayo, booskiisa ma loogu imaan kara, macnaa hal sana la fadhiisaa, hal xab waxaa la soo tuuraa oo dhadhanaan ah, unsi ma ii shidido. Waa gadbati taas, taas waa gadbati, waa ku unsalaa aboo, taas waa gadbati maho. Haddan helehele aa ku jirtaa biladka, iyadaa la gadooya. Adileewaaye ahey, adileewaaye hees baa nugu socotaa gowdhe adaabano. Dheesha haddii dhug loo lahayn oo ba dhidid liska keeneeni, dhadhanaan ma aamaho, dhedhenna malaha, isku dhuqna maaha wiliba. Dheesha dhug u lahaa dhabisi ila dheela esir ku socon. Iya, maxasir dabsi maragteen dabsi dhukulahaw dheesha. Wallaahi billaahi liwaax waa raggeeda way ku dhe heest waa shidan tahay. Sidaan hore idiin soo sheegay, bagram dubis video editinka maan dhihi jiray iyo muusig codka qaabka u dhacayo, heesta qaabkay u dhacayso, ajaanibta cadaan iyo madow Soomaali intii iskugu imaatay, xarakaadka uu sameynayo ninkaan adduunka la tartamaya, adduunkuba la tartamaya sidee u sameeya weliba tabara iska haysa maahine, waxyaaba badanaa ka imaalaya ninka. Hadduu heli lahaa shirkooyin in touch maalgeliye producer ama director sax ah oo maalgeliye hadduu helo, waxyaaba badanoo soo saari lahaa. Laakiin Soomaali hees walba qaad, qurux walba samee, adiga hees lay joogtaa wax kaasoo galayaan ba jirinbo. Soomaalida lambareegu daadaawahayaan, wallaahi bilaahi ninkaas waa shidan yahay, keep going baraada leel ugudhaa waa dhamaadino, wax kaasoo galayan mal, nus waa ku cahayan, nus waa ku amaayan, nusna waaba kugu yaabaayan, waa ku fiirihayan, saanleen ku dhahayan bo, maba waramaayan lugsha camal dhawool camal aludayaale ma waramaya kooxna koox, qaarna waxay ku dhahay keep going, qaarna waxay ku dhahay sheeg masway dhadhankaasi, hee ka kacaa lagu yiri, hee kira lagu yiri, lagu socotaa heesta kooda ugu dambeen kanab soo gabagabeynina. Videogan halkan ayaan ugu haray. Runtii iyo heesta waa qurux badan tahay, qaabka loo duubay ama editinka loo sameeyey runtii cajiib waaye. Aniga personal xanafi ahaan waa iga gadan tahay, waayo ninka heesooyo waa lajan, waxaa dhalay lajan, kuleetaba wax qurux badan lay kasoo baxaayo, ma kasoo baxaayo wax oo barabariko. Marka waxaan leenahay keep going brother, waa salaaman tahay. Videogan halkan ayaan kusoo koobaynaa, nabadiino.